calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka doornimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa doornimada talaada ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog sir culus qorqor iyo lafta gareen oo ka carooday hadalkii ka soo yeeray madaxweyne dani madaxweynaha budlaan saciid abdullahi dani oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka soomaaliya ayaa soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay gobolada koonfur galbeed iyo galmudug kadib markii halkaasi dhiig ay ku daateen lafta gareen iyo qorqorna ku soo baxeen dhiigaasi ololaha qabashada doorashada qof iyo cod ayaa fil Soomaaliya gadaalka riixaysay ayuu ku tibaaxay inuu ahaa marin habaabin la doonayay in dhaqaale looga urursado dalalka taageero dimuqraadiyadda madaxweynayaasha hadda ka arrimiya galmudugii koonfur galbeed ee axmed cabdikaari qorqor iyo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayuu ka dhawaajiyey in ay ku yimaadeen doorasho oo dhiig ku daatay waxa uu sheegay in ay ku soo baxeen doorashooyin oo dhiig ku daatay oo sababay gacan ka hadalka dhacay magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha budlaan saciid cabdullaahi dani ayaa waxa aad uga carooday madaxweynayaasha galmudugka qorqor iyo kan koonfur galbeed lafta gareen qorshaha farmaajo uu doonayay in waxa ay sidaas xukuumaddiisu u sameysay ayuu ku tilmaamay in ay saldhig u yihiin doorashooyin caynkaas oo kale ahay qorqor iyo dani oo waayadii dambe iska yara ag dhowaa ayaa dadka qaarkii ay sheegayaan in ay tani sababto madmadow soo kale dhexgala labada madaxweyne oo kal hore heshiisyo amni iyo kuwo horumarineed ku gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin hadalkii dani ee ahaa in ay ku soo baxeen doorasho uu dhiig ku daatay waxaase saraakiil iyo wasiiro ka tirsan labada maamul ay u xaqiijiyeen warbaahinta in ay aad uga xumaadeen hadalkaasi oo ay gaf ku sheegeen si kastaba ha ahaatee dani ayaa si weyn u bahdilay madaxda taageersan farmaajo islamarkaasina amarkooda oo keliya ay yeelaan mar uu qorqor ka hadlay ayaa waxa uu yidhi qorqor oo xamar jooga oo shirka qaybgali kara ayaa la yidhi bax diyaaradda raac ee tag dhuusamareeb kadibna zuumka ka soo gal arrintaasi bahdil weyn ayay ku tahay maamulka dhuusamareeb dhinaca kale james swam oo sheegay in soomaaliya ay halis wajahayso ergega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swam ayaa sheegay in xiisadda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii laga sameeyey dib u dhiska hannaanka dowladda ee soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga james waxa uu walaac ka muujiyey iska hor imaadka xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddanka soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskii la gaaray 17 Sebtembar yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhac doorasho iyo xaqiijinta in hogaamiyaasha Soomaaliya ay idan cad u haystaan waajibaadkooda islamarkaasina loogu soo noqon lahaa in mudnaanta la siiyo ajandayaasha qaranka waxa uu sheegay in loolanka afka uu sii saa'idayo islamarkaasina dhacdadii 19-kii Febraayo ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee jubbaland iyo puntland ugu soo biiri lahaayeen wadahadallada iminka ka socda fila soomaaliya dhinaca kale cabdiraxmaan ceynta oo sheegay waddo uu hubo inuu farmaajo qaadi doono wasiirkii hore ee qorshaynta soomaaliya cabdiraxmaan ceynta ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka iyo dimuqraadiyadda curdunka ee soomaaliya cabdiraxmaan ceynta ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo dib u xusuusiyey in 4 sano ka hor maanta oo kale loo caleemo saaray kursiga uu maanta ka degi la'yahay waxa uu sheegay in qaabkii xilkaasi xilka loogu wareejiyey farmaajo uu ahaa mid muujinaya dib u soo kabashada soomaaliya iyo hanaqaadka nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dalkeena balse ay nasiib darro tahay inuu madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday uu hareer maro ayaan darro wadiiqadaas wanaagsan waxaa ka weecday madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday ee farmaajo macaansiga kursiga ayaa kala qiimo badan bidqabka dalka iyo dadka ayuu yidhi caynte master caynte ayaa waxa uu farmaajo ku tilmaamay mid kursi jaceylku kala qiimo batay bidqabka dalka iyo dadka maadaama uu xaalad xasaasiya marayo dalka iyada oo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo loogu gudbayo xaaladda taagan si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo ayaa iminka qof kasta waxa uu ku tilmaamay nin kursiga uu ka jecel yahay dalka iyo dadka soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qorshaha laga helay madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo uu damacsan yahay inuu ku qaarijiyo midowga musharaxiinta mucaaradka haddaba yeeyihiin ragga u wakiilka ahi farmaajo dagaalka musharaxiinta lagu hayo ee xamar ka socda islamarkaasina la doonayo in mar kale lagu qaarijiyo jeneraal maxamed tahaliil biixi oo ku reer ahay farmaajo ahna taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo saciid kambala oo ku daaban madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa horboodaya dagaalkaasi
iyaga u adeegaya farmaajo oo cad u arka musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ku noqdeen laf dhuun gashay kadib markii mar kale ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo aad u culus farmaajo inuu dhinto iyo banaanbax inay dhacdo waxa uu ka xigaa inuu dhinto. Labadan shaqsi midkood oo la yidhaahdo Maxamed Biixi wuxuu ka mid ahaa saraakiil dagaal adag ku gashay xamar xilligii ay burburtay dowladdii gacanka Siyaad Barre. Saraakiishani ayaa aaminsan in dagaal lagu qaado musharaxiinta lagu tirtiri karo rabitaankooda oo ah doorasho hal la qabto, taasina uu ku sii joogi karo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina uu doonayo inuu magaalada xoog ku haysto. Farmaajo ayaa aaminsan ciidan saraakiishu tahay ay isku reer yihiin ayaan haystaa doorasho looma baahna oo waan sii joogi karaa. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan isla markaasina farmaajo waxa uu aaminsan yahay inuu haysto ciidan tababaran oo beeshiisa isla markaasina ku hayn kara kursiga. Hase ahaatee lama oga xilliga ay weerari doonaan maadaama arrintaasi la qorsheeyey. Farmaajo ayaa doonaya inta la gaarin ka hor banaanbax weyn inuu bartilmaameed xooggan u sameeyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina gebi ahaanba kursiga oo halkaasi ku sii haysto xoog. Hase ahaatee lama oga tillaabada ay ka qaadan doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo isku duuban isla markaasina iminka feejignaan xooggan haysto ciidamadii ugu badnaa ilaaladana soo dhoobtay. Hase ahaatee lama oga wixii dhici doona, fadlan nala joog. Dhinaca kale 229 oo laga helay caabuqa 19 Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 229 ruux oo ku sugan gudaha Soomaaliya isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuqa 19. Haddaba kiisaskii ugu dambeeyey ee shalay lasoo gabagabeeyey ayaa ah 229 ruux, tirada 24 kiisaca ugu dambeysay laga baaray. Caabuqa 19 guud ahaan waa 2476, waxaa laga helay 229 ruux. Gobolka Banaadir waxaa laga helay 117 ruux. Puntland 63 ruux ayaa laga helay. Soomaaliland 46 ruux ayaa laga helay. Koonfur Galbeed 2 ruux ayaa laga helay. Jubbaland waxaa laga helay 1 ruux. Waxaa rag ah 137, halka 92 ay yihiin dumar. Waxaana dhimatay ayaa la yiri 24 saac u dambeysay 6 ruux. Waxaa bogsatay 14 ruux. Guud ahaan tirada laga helay cudurka caabuqa 19 tan iyo markii uu dilaacay waa 6246 ruux. Dhimashada guud ee dalka waxay gaaraysaa 208 ruux. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerar xun ku qaadeen deegaanka Yaakhbari Weyne oo ka tirsan gobolkaasi oo dhaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen deegaanka isla markaasina ay ku amreen inay isaga guuraan dadka deegaankaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay bas beeleen guryo fara badan oo ay deganaayeen dad shacab ahay, sida ay sheegeen qaar ka mid ahi dadka deegaanka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay dadka deegaanka taageero u fidiyeen maleeshiyaad beeleed abaabulan oo dagaalka la hortagay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dhacdadaasi marka laga reebo gubashada deegaanka Yaakhbari Weyn ee gobolka Shabeellada Hoose isla markaasina inta badan guryahaas ay gubteen. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi. Si kastaba ha ahaatee, deegaan dhan ayay ururka Al-Shabaab dub qabadsiiyeen isla markaasina waxay yidhaahdeen haddii aadba taageerteen maamulka halkaasi ka jira, adinkana gurya la'aan ayaan igu dhacaysa. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.